Somali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo sabti ah 8 bisha Janaayo ee sanadka 2022. idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo maanta halkiisii kasii socda, wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa; booliiska Boosaaso oo ka warbixiyey howlgallo ay ku soo qabqabteen dadka tahriibiya, iyo weliba hub dadkii kaxeeyey waa dadka Boosaaso aan ka qabanno xirxirxiray. Dadka ugu muhiimsan oo marka ugu horreysa asalka u ah oo dadkan ururiya lacagtan ku bixiyey iyaga wey, ilaa iyo Suudaan iyo Libyan lagala xiriido, iyaguna way xiran yihiin. aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey Ruushka oo madaxweyne Putin ku wargeliyey in xaaladda Kazakhstan ay xasiloon tahay. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar. balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC-da, waxaana u diyaar ah isla Xasan Sheekh Cumar. mahadsanid Kawthar. mas-uuliyiinta Kazakhstan ayaa sheegay inay xireen madaxii hore ee hay-adda sirdoonka dalkaasi, kaas oo ay sheegeen in looga shakiyey arrimo la xiriira qiyaano qaran. Karim Masimov ayaa horraantii toddobaadkan shaqada waxaa ka eryay madaxweynaha dalkaasi Kazakhstan Tokayev, kadib markii uu dalka ku baahay dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda, laguna xiray in ka badan 400 oo qof oo sidoo kale dadkaasi la sheegay ama lagu eedeeyey in dibadbaxyada ay horboodayeen. Ruushka ayaa sheegay in madaxweyne Tokayev uu xaaladda dalkiisa ku tilmaamay mid degan haatan, isagoo khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey Moscow iyo xulufadeeda ciidamada ay u direen dalkaas. wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa sheegaya in la sii daayey nin uu ololeeya arrimaha siyaasadda, kaasi oo xirnaa in ka badan muddo 20 sano. Rami Shatah oo ah Falastiini haysta dhalashada Masar ayaa shaaciyey inuu ka tanaasulayo dhalashada dalka Masar. waana asaasihii ninkani waa asaasihii laan gudaha ah oo ka soo horjeeda ama u dhaqdhaqaaqda ka hortegidda Israa'iil. ugu dambeyntiina ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay waqooyi bari dalka Pakistan kadib markii gaari ay la socdeen uu xanimay baraf xooggan oo ka daayay magaalada buuraleyda ah ee lagu magacaabo Murre, islamarkaana ah magaalo caan ku ah dalxiiska. kooxaha badbaadada ah ayaa wada dadaalo ay barafka kaga gurayaan wadooyinka, ayna ku baadi goobayaan dad halkaa ku go'doonsan. magaaladaasi oo ah meel ay dadka dalkaasi tagaa u dalxiis tagaan, ayaa waxaa la sheegay inay leedahay buuro, islamarkaana ay caado u tahay barafka ba'an ee halkaa ka daa, iyadoo xilliyadan oo kalena dadka looga digo oo loo sheego inay ka digtoonaadaan qatarta barafka. warkii caalamku waa naga intaa. aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa. halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. markana dhegeystayaal, u diyaar garowba qaybaha kale ee idaacaddeenna duhurnimo. waa tahay duur wanaagsan mar kale dhegeystayaal aan ku bilaabnay ee waxaa maanta oo sabti ah halkiisii kasii socda shirka golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waqtigooda la dhaafay ee sida gaabiska ah magaalooyinka qaar uga bilowday. hogaamiyaasha Soomaaliya ee shirsanaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa isku mari waayey qodob la xiriiray in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo amniga dalka. haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi aan u helno waxaa hadda khadka Lucy Life ku jira wariyaha BBC-da ee Muqdisho ee Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, duhur wanaagsan, maxaa u dambeeyey? Kawthar, shirku maanta ayuu mar kale dib u bilowday iyadoo madaxdu ay maanta diiradda saarayaan oo ay ka doodayaan cabashooyinka la xiriira hufnaan la-aanta iyo daahfurnaan la-aanta doorashada ee ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan midowga murashaxiinta, ururada bulshada rayidka, iyo wakiilada beesha caalamku markii toddobaadkii hore ay kulamo gooni gooni ah dhinacyadaasi ay la yeesheen. madaxdu maanta waxay si gaara u eegi doonaan arrimaha ku saabsan doodaha ka yimid bulshada rayidka ee mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka ee khuseeya arrimaha hufnaanta doorashada, inagoo og in doodo badan ay kasoo laabteen kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareebiya. sidoo kale Muqdisho oo dadka cabanayahi ay sheegeen
in si daahfuran in aanay doorashadaasi u dhicin oo dad gaar ah oo ay madaxdu wadatay in kuraastaasi ay ku soo baxeen. Dabcan markii horena in habraacyada la sameeyey ay awood gaara siinayeen madaxda maamul goboleedyada si ay saameyn ugu yeeshaan doorashada ka dhacaysa magaalooyinka magaalo madaxyada dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka kale ee doorashada loo asteeyey. Marka dabcan maanta waxa ay doodoodu ahaan doontaa arintaasi, welina doodaasi way socotaa oo xal lagama gaarin, laakiin waxa ay dad shirka ku dhowdhow b b c da u sheegeen inay madaxdu aada isaga soo dhowaadeen arrimaha ku saabsan ka doodista hufnaanta doorashada iyo dib u eegista habraacyada doorashada lagu maamulayo. Kowtaray ibraahin, waxaad hadda noo sheegtay in madaxdu ay maanta ka doodayaan habraacyada iyo hufnaanta doorashada. Waxaan is ogeyn in maalmihii lasoo dhaafay ay dood badani ka taagnayd qodobkii ku saabsanaa amniga guud ee dalka. Qodobkaas halkee u dambeeyey? Kawthar, markii uu soo dhammaaday la tashiyada ay madaxdu la sameynayeen dhinacyada kala duwan ee hadda aan ka hadlaynay sida bulshada rayidka, mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka, doodoodii ugu horreysayba waxay ka bilaabatay arrimaha ku saabsan amniga doorashooyinka iyo guud ahaan amniga guud ee dalka. Dabcan waxay noqotay in aada loogu kala aragti duwanaado. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeysanayay si doorasho daahfuran dalka ay uga dhacdo in isaga loo gaar yeelo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, laakiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa arrintaasi ka diiday oo yiri ra-iisul wasaaraha markii horeba wax lagugu wareejiyay amniga doorashada, ee dabcan haddana amniga doorashada adiga gacanta ku haya, marka sabab amniga guud ee dalka uu madaxweynuhu hadda hogaaminayo lagugu wareejiyo ma jirto. Marka caqabad waxay noqotay aanu shirku ka gudbi karin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa u dambeysay xalay oo hotelka Dikale ay madaxdani ku shireen oo isla arrintaasi amniga ay ka hadlayeen. Ra-iisul wasaaruhu weli wuxuu ku adkeysanayaa in isaga amniga dalka loo gacangeliyay, halka xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyadu ay arrintaa diidan yihiin, inkastoo madaxda maamul goboleedyada kale qaarkood iyana ay ku taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha in arrintaasi isaga loo gaar yeelo. Marka dabcan markii qodobkaasi adkaaday oo aanay madaxdu wax natiijo ah ka gaari waayeen ismari waagooga, waxay go-aansadeen in ay intii waqti badani kasii lumi lahaa bal inay ajendayaasha kale ee shirka u gudbaan sida habraacyada doorashooyinka iyo daahfurnaanta doorashada. Marka dabcan weli qodobkaas amniga ku saabsan heshiis lagama gaarin, kowtaray, si aan waqti badan usii lumina waxay madaxdu ku heshiisay in qodobadan kale la gudagalo. Aad baad umahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha b b c da ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo khadka toos ugu jiray kana warbixinayay wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Aan facebook siiyo qodobkaas, dhegeystayaasheena waxay ka yiraahdeen maxamuud warsame oo jooga Gabiley waxa uu leeyahay shirka maalmahanba uga socday Muqdisho, madaxda golaha wadatashiga qaran waxa uu u muuqdaa inuu meel adag marayo. Waxaan kula talin lahaa madaxda shiraysa inay danta qaranka u tanaasulaan shacabkoodana u turaan. Ilhaan Cumar Jaamaca oo joogta Garoweyna waxay leedahay shirka madasha wadatashiga ee halka ka socda maanta ilama ahan shir qodobo muhiim ah ka soo bixi doonaan ilaa inta madaxda ay isku raacaan mowqif midaysan oo dan u ah dadka Soomaaliyeed ee u hamuun qaba in doorasho la aado. Waa tahay, way mahadsan yihiin waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da ee facebook. Markana aqalka Kremlinka ee loogu aramiyey Ruushka ayaa madaxweyne Putin ku wargeliyey in xaaladda Kazakhstan ay xasiloon tahay. Waxa uu sheegay in wadahadalladii ugu dambeeyey ee khadka telefoonka ay kula yeesheen madaxweynaha Kazakhstan ee Tokayev uu mar kale u mahad celiyey saaxiibada gobolka isbahaysiga NATO, gaar ahaana Ruushka. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa su-aal geliyey go-aanka Kazakhstan ay ku codsatay gacan militari ee Ruushka si ay ula tacaasho mawjada deganaanshiyo la-aanta ee dalkaasi ka jirta. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxay noo haysa Faadumo Macalin Abuukar. Ciidamadii ugu horreeyey oo gaaraya 2500 uuna Ruushku hogaaminayo ayaa haatan ku sugan Kazakhstan. Saraakiisha Moscow ayaa sheegay in ciidamada isbahaysiga ah ee ka socda 5 dal oo horey midooda Soofiyeedka uga tirsanaa iyo Ruushka ay dalkaasi u joogaan si ku meel gaar ah. Madaxweyne Qasim Jooma Tokayev ayaa codsaday in ciidamo loo soo diro kadib markii dibadbaxayaal ay galeen xafiiska duqa magaalada ugu weyn Kazakhstan ee Almaty, islamarkaana ay la wareegeen garoonkii magaalada. Balse mar uu la hadlayay wariyayaasha ayaa Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, waxa uu ka digay in 10 cashar oo dhowaan la barta ay tahay in haddii mar Ruushku uu dalkaaga yimaado ay adag tahay in laga saaro. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kazakhstan iyo ciidamadeeda ay awood u leeyihiin inay la tacaalaan dibadbaxayaasha,
qaar ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa gaaray dalkaasi shalaynaha waxay ciidamada Kazakhstan ka caawiyeen inay dib ula wareegaan garoonka magaalada Almaty dhanka kale ciidamada Kazakhstan ayaa haatan gacan bir ah ku qabtay magaalada Khamiistii warbaahinta dalkaas ayaa baahisay muuqaallo muujinaya ciidamada dowladda oo rasaas nool ku furaya dibadbaxayaasha wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in 26 ay ugu yeertay dambiilayaal hubaysan iyo 18 ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay isku dhacyada iyadoo madaxweyne Tokayev uu qalalaasaha ku eedeeyay waxa uu ugu yeeray argagixiso shisheeye dibadbaxye ballaaran ayaa xaddii la soo dhaafay ka bilowday Kazakhstan kadib markii uu cirka isku shareereeyay qiimaha shidaalka dibadbaxye ballaaran ayaa dalkaasi ka dhacayay tan iyo xaddii dhanka kale xukuumadda Kazakhstan ayaa sheegtay inay xireen in ka badan 4,000 oo qof kuwaas oo lagu eedeeyay rabshadaha ay dadka ku dhinteen Evor Dalo oo ah la taliye sare oo arrimaha siyaasadda ah oo BBC-da la hadlayay ayaa walaac ka muujiyay waxa ka dhacay dalkaasi wuxuuna cambaareeyay sida uu madaxweynuhu la macaamilayo dibadbaxyaasha. Waxa uu si gaar ah farta u fiiqay dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo suxufiyiinta. Waxa uu sheegay inay qayb ahaan mas-uul ka yihiin qallaasaha dalka ka jira xilligan. Booliska aad ay ugu mashquulsanaayeen la socodka kooxda iyo waxay ka hadlayeen inay awoodi waayeen inay soo qabtaan 20,000 oo bur hadda kuwaasoo doonaya inay weeraraan Almaty. Marka waxaa laga cabsi qabaa in la weeraro hay'adaha aan dowliga ahayn iyo wariyeyaasha madaxa bannaan. Saaxiibkay oo ku sugan waqooyiga Kazakhstan ayaa la xiray waxaana lagu xukumay 10 maalmood oo xabsi ah. Waxaan si aad ah u walaacsanahay sida ay xaaladda noqon doonto. Dowladda ayaa tan iyo waaga ku qancinaysay bulshada in muddo 6 bilood gudahood ah wax looga qaban doono arrintaasi balse taa kuma aysan qancin dibadbaxayaasha. Xisbi mucaarad ah oo rasmi ah kama jiro Kazakhstan inta badanna doorashada waxaa 100% ku guuleysta xisbiga talada haya. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Nur Sultan Nazarbayev ayaa dalkaasi xukumayay muddo 29 sano ah. Kadibna waxaa isbedel dastuurka lagu sameeyay xilka kala wareegay madaxweynaha haatan ee Qasim Jomaat. Abow maasantahay Faadum Macalin Abuukar oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaysay weli halkaad naga dhageysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da idaacadda duhurnimo ayaad na dhageysanaysaan. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Hagaag wararkii ciyaaraha ayaad goor dhow maqli doontaan balse markan booliska Puntland ayaa ka warbixiyay howlgallo maalmihii la soo dhaafay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kaas oo lagu soo qabqabtay dadka tahriibiya iyo sidoo kale hub. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in howlgalladan lagu qabtay shabakad dadka geysa dalalka Yemen iyo Suudaan waxaana uu intaa ku daray inay qabteen hub lagu soo qariyay gawaari ciid lagu soo raray. Haddaba Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxa uu u waramay wariye Maxamed Xasan Dalo. Amniga Boosaaso kulli hadda waa degan yahay, wuu fiican yahay kulli, waana laga shaqeynayaa. Booliskuna waa ka shaqeynaya, lama ammaankuna dhammaantood way wada shaqeynayaan. Waxyaalaha dheerilaha waa iska dhacaan. Boolis iyo shaqadiisa dheerilaha ma dhacdo lama oran karo, way dhacayaan, laakiin waxbaa laga qabtaa mar walba. Waa shaqadii waa waajibka ugu socda mana laguta. Taliya waxaa jira wara sheegay inay qabateen shabakad dadka tahriibi jirtay isku xiran. Maxay yihiin shabakadaas? Wallahi BBC shabakad jirta weeye gobolka hadda horta Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxaa ka dhisnayd shabakad marisa ka ururisa Boosaaso ka kaxaysa dadka Yemenkiisa, Yemenka ka gudbisa Suudaankiisa, Suudaan Liibiya. Marka dadkaas qaybtii joogtay Boosaaso waa qabanay iyada iyo gaadiidkeedii badda. Waxaa jirta qayb ka mid ah oo jirta joogta Yemen, aanu helay xiriiradoodii iyo garanaysaa iyo dadka ay haysteen iyo kulliba aanu xogo ku helay. Marka iyaga ruuxadeeda waxaan nooga soo sameynay xiriir, marka waxaan ka rajaynaynaa kulli lacagay waxbay ku xiran yihiin, laakiin dowladduna inay lacagahaas iyo waxyaalahaas aan kusoo furdaamino oo ka dowla ahaan ay u furdaamiso, maadaama dadka dhibaataysan ay yihiin dad aan waxba awoodin oo caruurtooda halka ku xiran yihiin oo laga dhigtay siirad xoolaha lagu iibsado. Haddana waxay u baahan yihiin dadkaasi in kulliinka dowla ahaan loogu gurmado oo la soo celiyo. Marka gorgortanba hadda waxaan kaga jiraa inaan dadkaas soo celino oo Boosaaso ku soo celino iyagoo ay aanan dhibin waalidiinta dhashay. Marka dadkaasi dad noocaa wey dad yacni boos laga kaxeeyey oo ciddii kaxaysay haysaan miyaa oo iyana meel kale ku xaliban? Haa,
dadkii kaxay waa dadka boosaas aan ka qabanay xirxiray dadka ugu muhiimsan oo marka ugu horeysa asalka u ah oo dadkan ururiya lacagtan ku bixiya iyaga way ilaa iyo suudaan iyo libyan lagala xiriiro iyaguna way xiran yihiin iyagaana buddhigo u ah dadku si u baxayaan dadka la kaxaynayaan waa dadkii reer boosooda asalka ah ee wadaniga ah ee degganaa weliba hoyooyin iyo waalidiin lagu khasbayo guryahoodii inay xaraashaan iyagoo aan waxba hayn ilmahooda la kaxaynayo wey saas wey ilmihii yaban jooga baa rabaa inay guryihii la xiraashaan. Ha, ilmihii yaban jooga in lagu khasbo in ay xiriirka la sameeyaan lacagaha in la shubo inay u diyaar garoobaan in ilmahaasi tahriibay lacag intaa dhanna laga rabo. Waxaa lagu baahiyey sidoo kale facebooka oo baraha bulshada gaar ahaan bejka taliska qeybta inaad qabateen hub idinkoo soo bandhigay sawiro iskaroga hub lagu qabtay arrintaa hubka la qabtay maxay tahay? Arrintaa hubka la qabtay waa xog jidho weeye waxaa laga qabtay boosaasa gudaheeda sawirka sidaad ka arkaysidba waa gaari iskaroga ah gudihiisa oo ciid ay saaran tahay korkiisa ciidi saaran tahay bay kasii hooseysaa sifada iyo sababaha lagu soo qariyey hadba waa dareemi kadhaa waa un sharcigan lagula dagaalamo booliisku runtii kolley xoga badan isagoo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan iyo laamaha sirdoonka ee dowladda runtii waxa la oran karaa xoga badan buu helaa uu ku guuleystaa marka taas xataa kadib dadku taasay u jeedaan laakiin kuwa yaryar oo hoose oo iyagana saas u kale howlgallo lagu qabanayo oo hub ah baa jira oo maanta ay ugu dambeysay waxay fulay operation baa fulay marka saasaan ku leeyahay. Haddaan noo sii jilcisid maxay tahay waxaan xilligan kusoo beegaysaan hub iyo ma howlgalkiina xilliga siiyaaday mise hubka in la keena badatay? Maya, mar kasta oo ay dadku ay arkayaan in ay jirto ishayn ama dad fikirka ku kala duwan ay jirto dad marka kotorbaanada iyo ka shaqaysta waxyaalaha xun iyo cid badan oo raadin jiray sharci darro wax ku raadin jiray baa wax u fududaanaysa inay sharci darro wax ku helaan ama ku keenaan iyo ka kala faa'iidaysanaya garabada iyo maxaan ku yiraysa maganasa xoogaa khilaafka howlgallada marka maanta aad sheegtay maxaa ka mid ah xilgala howlgalladu de waa waxa ugu muhiimsan waxaa lagula dagaalamaa wixii sharciga ka soo horjeeda waxaa la qabtaa hub waxaa la qabtaa mukhaadaraad waxaa la qabtaa dhalinyarooyin siyaala khaldan wax u sameyn ama bulshada u dhibaataynaya waxaa la qabtaa oo kaleeto dee shabakadahaas oo kale waxyaalaha kulli waxaa la oran karaa waa shaqadii boliiska uu lahaa boliisku uu lahaa uu gudanaya waajibaadkiisa la oran karaa marka waa shukr cala alwaajib. Haddaan dib ugu noqdo xaggii tahriibta Puntland iyo Boosaaso wali magaalada Boosaaso iyo darfaha magaalooyinka xiga inuu da-aba tahriib laga sheekeynayay boliisku marna ma ka gungaari waayey in arrintaa lasoo afjaro Puntland dadka laga tahriibay? Wallaahi haddii lagu talagalo lagama gungaari waayi karo sababtoo ah waxa weeye dee dadka wax kaxaynayaan waa dadkii meesha wax laga kaxaynayaana waa deegaankii waxa wax la saarayaana waa wixii la haystay wey marka saas daraaddeed bulshada shacabka iyo dowladda iyo sirdoonka dhammaan waxaa la rabaa inay iska kaashadaan sida ay deganaanshaha ku samayn lahaayeen ama waxyaalaha sharciga kasoo horjeeda isku meel uga soo jeensan lahaayeen ay u dareemi lahaayeen dhibka iyo waxyaalaha lagaga bixi karo. Gaashaanle sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari ayuu ahaa oo u warramayey wariye Maxamed Xasan Dhalo. Iminkana wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Mawlid Xaaji Cabdi ayaa isku soo duway soona jeedinaya. Maanta iyo berri koroba ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ma jiraan oo waxaa la ciyaarayaa koobka FA Cup-ka. Koromada ugu adag ee 22 kulan ee maanta dhacaya waxaa ka mid ah Leicester City oo garoonkeeda ku martigelin doonta kooxda Watford, Chelsea waxay martigelin doontaa iyadoona Chesterfield, Everton waxay marti u tahay kooxda Hull City, Swansea Cityna waxay soo dhaweyneysaa kooxda Southampton. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United Ralph Rangnick ayaa ugu baaqay ciyaartooyda aan farxadda ku qabin garoonka Old Trafford ee kooxda ka tirsan inay noqdaan xirfadlayaal. Dhowr ciyaartoy oo ka mid ah safka hore ee kooxda ayaan ku faraxsaneen in ay kaydka ku jiraan oo aanay helin waqti ay ku ciyaaraan. Ciyaartooydaasi mid ka mid ah waa weeraryahanka reer Faransa Anthony Martial, kaasi oo kooxda ka dalbaday inuu ka tago, waxaana la soo sheegayaa in wadahadal iminka uu kula jiro kooxda Sevilla ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. Geesta kale, ciyaartooyda Jason Lindgren, Donny van de Beek, Dean Henderson, Eric Bailly iyo Joao Mata ayaa iyaga qudhooda waxaa la soo sheegay inayna ku qanacsaneen habka tababaruhu uu u xulanayo ciyaartoydiisa. Horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga, ciyaarihii ayaa dib u bilowday kadib markii lagu jiray waqtiga naseenada ee qaboobaha. Xalay, kulan ka tirsan horyaalkaasi ayaa lagu ciyaaray garoonka Allianz Stadium ee kooxda Bayern Munich. Waxaana jirtay in kooxda Bayern Munich ay gool la hormartay, ha yeeshee Borussia Mönchengladbach oo dib ka soo karaal qaadatay ayaa laba gool ugu beddeshay kooxdaasi. Robert Lewandowski oo weerarka ugu ciyaara kooxda
بايرن ميونخ ayaa gool u dhaliyay kooxdiisa daqiiqadii 18aad laakiin laba gool oo degdeg ah ayay keeneen ciyaartoyda Nahus iyo Leiner goolka xalay u dhaliyay Lewandowski wuxuu ahaa goolkii 20aad kooxda Bayern Munich xalay ciyaartoy badan baa kaga maqnaa fayraska corona oo ku dhacay waxaana kooxdu ay saftay ciyaartoy da'yar iyo waliba kuwa khibrad leh oo safka hore kooxda uga ciyaara isla horyaalka waddanka Jarmalka galabta ciyaar adag baa jira Bayern Leverkusen waxay qaabili doontaa kooxda Union Berlin RB Leipzig iyana waxay qaabili doontaa Mainz Armenia Bielefeld waxay u tagi doontaa kooxda Freiburg Stuttgart waxay yara ay marti u tahay kooxda Greuther Fürth Hoffenheim waxay soo dhaweynaysaa FC Augsburg halka Frankfurt iyana ay qaabili doonto kooxda Borussia Dortmund horyaalka waddanka Spain ee La Liga galabta 4 ciyaar ayaa jirta Levante waxay qaabili doontaa Mallorca Real Sociedad waxay la kulmi doontaa Celta Vigo Real Madrid waxay garoonkeeda Santiago Bernabeu ay ku qaabili doontaa kooxda Valencia halka Barcelona ay marti u tahay kooxda Granada dalka Cameroon Britain waxa ka furmay doona tartankii kubada cagta ee ugu horeeyay ee weyn sanadkan bilowga ee 2020ka waa tartanka qaramada Afrika oo ay ka qayb galayaan 24 kooxood oo ka socda qaarada Afrika tartankan oo lagu waday inuu dhaco sanadkii hore bishii Juun ayaa dib u dhac ku yimid sababtuna waxa ay tahay fayraska corona waddanka Algeria ayaa ah waddanka haysta koobka oo difaacanaya kala qaybgalaya ciyaarahan ciyaarta ugu horeysa waxa lagu fari doonaa Cameroon iyo waddanka Burkina Faso Olido Mahadsan yahay markana baafintii baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Faisal Bishaar Aligo Hayaligo Mahadsanid Aasha baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta garowga waxay baafinaysaa dadka kale ah Barrey Maxamed Cabdiraxmaan Xabiibo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambaysay ayagoo ku sugan dowlad Ethiopia sanadii 2011 haddaba hadii ayna maqlayaan ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyay Xamdi Maxamed Cabdiraxmaan ayadoo wax wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha casay ku leedahay garowe Siraad Xuseen Cali oo jooga garow waxa uu baafinayaa Nimco Culaad Axmed waxa uu wardambaysayda ku sugan Koonfur Afrika 2018kii haddaba hadii ayna maqlayso Nimco Culaad ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Siraad Xuseen ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Faadima Cabdullaahi Cali oo joogta garow waxay baafinaysaa Biriye Cabdullaahi Cali iyo Malyuun Maxamed Warsame waxa ugu wardambaysay ayagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2008 haddaba hadii ayna maqlayaan ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkooda hal la gaarsiiyay Faadima Cabdullaahi Cali ayadoo wax wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garow Jaafar Cali Cumar oo jooga garow waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Cumar waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan Finland 2018kii haddaba hadii uuna maqlayo Maxamed Cali ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaafar Cali iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Saada Mursal Salaad oo joogta garow waxay baafinaysaa Warsan Mursal Salaad waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan Djibouti sanadii 2019kii haddaba hadii ayna maqlayso Warsan Mursal Salaad ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsii Saado Mursal Salaad ayadoo wax wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Xudeyda Diiriye Maxamed oo joogta garow waxay baafinaysaa Fartuun Axmed waxa uu wardambaysayda ku sugan Yemen 2015kii haddaba hadii ayna maqlayso Fartuun Axmed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsii Xudeyda Diiriye ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Aadan Jaamac Ducaale oo jooga garow waxa uu baafinayaa Zeynab Maxamed Warsame waxa uu wardambaysay Pakistan sanadii 2018kii haddaba hadii ayna maqlayso Zeynab Maxamed Warsame ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsii Aadan Jaamac Ducaale ayadoo wax wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Dahaba Cali Axmed oo joogta garow waxay baafinaysaa Xaliimo Cali Axmed waxa uu wardambaysay iyadoo ku sugan Kenya 2000 haddaba hadii ayna maqlayso Xaliimo Cali Axmed ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsii Dahaba Cali ayadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay garowe Qadar Axmed Ibraahim oo jooga Kurmaari waxa uu baafinayaa Faisal Axmed Ibraahim waxa uu wardambaysay isagoo ku sugan dalka Malawi sanadii 2015kii haddaba hadii uuna maqlayo Faisal Axmed Ibraahim ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsii Qadar Axmed Ibraahim ayadoo wax wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Bardheer
مدينة آذن محمد أوجوك تقرو وحبا فلسة عبد الله الديرية وحقور دم بيسي سوغو بوسوغن كوفر أفريكا لابد يكون سدادي توبانكي هدبا حدي ونمخلي عبد الله الديرية أما بيجر تعيد قراني صفد لنوركي سهلا قارسي مدينة آذن أيضو وحوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافين طبيش عاسي كل هذا هاي قروي فاضم عمر علمي وجوك تميقو وحيبا فنسا حليما إبراهيم ساب وحقور دم بيسي أيضو كوسوغن دالك بوروندي سنة دي لابد يكون يسدح دي هدبا حدي أين مقلي سحليما إبراهيم ساق أما بيجر تعيد قراني فلان ورك هذا هلا جرسي فاضم عمر علمي أيده وحوار الله سي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا يبرر هذا عبد الله أوجوك تجرو وحبا في نسا مرسل عبد الله وحقور دمبيسي سوق سوقن كونفر أفريقيا لبدي يكون سدد توبانكي هذا بعد يوم مخلي مرسل عبد الله ما بيجر تعيد قرني سفر لوركي سهل جارسيو هذا أيده وحوار الله سي مرين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي جرو حمدي يوسف عثمان أوجوك تبولا كسكي وحبا في نسا يوسف عثمان جهاد وحقور دمبيسي سوق سوقن ذلك جرملك سنة دي لبدي يكون يسألكي هذا بعد يوم مخلي يوسف عثمان جهاد ما بيجر تعيد قرني فلان وركي سهل جارسي حمدي يوسف عثمان أيده وحوار الله سي مرسين كرو حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا يبار دير أنيسو محمد عبد الرحمن وجوك تقرو وحبافين صادتك كلاه بري محمد عبد الرحمن حبيب محمد عبد الرحمن إيوه عبدي محمد عبد الرحمن رمان دتك سوي حوار دم بيسيقو كسوغن إتوبي لبدي يكون إيكوغي حد بها دي أنا مخلي أنا ما بيجر تعيد قراني سفد لان وركو ذا هلا جارسي أنيسو محمد عبد الرحمن أيده وحوار الله سي مرين كرو حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي قروي شمس عمر حسن وجوك تبولا كسكي وحي بافن إيسا زينب محمد أويس وحاور دم بيسا إيدو كسوغن دالك السودان سنة دي لبادو كوني أفرتي هذا باح دي أين مقليس زينب محمد أويس أما باي جرت عدقار نيسو فلن ورك إذا هالا قارسي شمس عمر حسن أيدو ويحورا لوسي مرسين كرو حافيز كبافن تبيش عصي كل هذا هي باردير فرحيو إنشار عمر وجوك تو قروي وحي بافن إيسا عايشة تو بعمر إيوه عاشة داهر علي وحاور دبسيه وكسوغان مريكين كلابدي كون هدبا هدي انا مخليان وبيجر تعيد قراني سفد لنوركو ده هلا جارسيو فرحيو إشار ايضو وحوارا لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبيش عصي بولي ده هاي قروي عمر شرماكي ديني او جوغا بولكاسكي وحاو بافين ايا سلطان شرماكي ديني وحاو غوردن بيسي اساقو كسوغن دالك ايثوبيا سنة دي لوادكون شاني تبانكي هدبا هدي او نمقلاي سلطان شرماكي ديني اما باي جرت عدقار نيسو فلن وركي سهل لقارسي عمر شرماكي ديني ايدو ويحورا لوسي مرسين كارو حافيز كبافين تبش عاسي كل هذا يبار دير يوسف فارح أحمد أوجوغرو وحو بافين أيام محمد فارح وحو وردن بيسي إسوغو كوسوغن كونفر أفريكا لابد يكون سيديد تبانكي عدبا هديونا مقلي محمد فارح ما بيجر تعيد قراني سفد لموركي سالة جارسيو يوسف فارح أيضو وحوارا لو سي مارين كرو حافيز كبافين تبش عاس إيه كل هذا هاي قروي محمود ليبان عبدي وجو بولكاسكي وحو بافين أيا علي ليبان عبدي وهاب وحو قوردن بيسي سوغو كسوغن دالك باكستان سنة دي لبادو كون أفريتو منكي هدبا هديو نمقلي علي ليبان عبد الوهاب أما بيجر تعيد قرنيسو فلن وركي سهل لقارسي محمود ليبان عبدي أيدو ويحوارا لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عاسي كل هذا هبار دير قراش آذن جدي وجوك تقرو ويحبا فينيسا حالي عبدي وحقور دم بيسيدو كسوغن إتوبي لبدي كوني لبدي هدا باح دي أنا مخلص حالي عبدي أما بيجر تعد قراني سفد لنورك يذا هلا قارسيو قراش آذن أيضو وحورا لوسي مارين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي قروي إبراهيم آذن أحمد وجوغا باردير وحاو بافين يا حسن قوليد وحاو قوردن بيسي سوغو كسوغن دالك هنديا سنة دي لبادو كن لحي توانكي هدبا هديو نمقلا يا حسن قوليد اما باي جرت عدقار نيسو فلن وركي سهالة قارسي إبراهيم آذن أحمد ايدو وحوارا لوسي مرسين كرو حافيز كبافين دبش عاسي كل هذا هي باردير شمس محمد وجوكت باردير وحي بافين يسا سعدي محمد عيسى وحاو قوردن بيسي ايدو كسوغن فرانس لبادي كون يسد حي توانكي هدبا هدي انا مخلصو سعدي محمد عيسى اما باي جرت عدقار نيسا فلن وركي ذا هلا قارسي شمس محمد ايدو وحوارا لوسي مرين كرو حافيز كبافين تبش شعصي كل هذا هاي باردير تفاح أحمد ديري وجوكت باردير وحي بافنسا فاضم أحمد ديري وحي وردن بيسا إذا كسوكن دالك تشاينا سنة دي لبادو كون أفريت وانكي هذا بها دي أين مقليس فاضم أحمد ديري ما بيجر تعد قرنيسو فلن ورك إذا هلا قرسي تفاح أحمد ديري أيضا ويحورا لوسي مرسين كرو حافيز كبافن تبش عصي كل هذا هاي باردير مرتو علي سراد وجوكتو باردير وحبا فينيسا حاشي على سرادو حقور دنبيسي إسوغو كسوغن إنديا لبدي كوني شاني طبانكي هدبا هديونا مخلي حاشي على سراد أما بيجر تعيد قرانيسا فضلن وركي سهلا قارسيو نورتا على سراد أيضو وحوارا لوسي مارين كرو حافيز كبافين تبش عاسي كل هذا هاي باردير بافين تو قدن بيسانا مانتو وحي نغسو قارتي هاني سالح حسين وجوكتا باردير وحي بافنسا حمدي سالح حسين وحقور دنبيسا إذو كسوغن دالك فيلان سنة دي لبدو كوني يلحدي هدبا هديا إن مقلي سا حمدي سالح حسين أما بيجر
جرت عد قرنيسو فلا ورك إذا هلا قرسي هني سالح حسين أيده وحورا لوسي مرسين كرو عفيسك بافنت بيش عصي كل ذا يباردير بافنتين ما أنتوا نقينتا عايشة يا فيصل وما هتسنيهن إذا عدي ظهرني ما أو حسن شعمر وصو صاري أنا جو أه كوثر محمد عبد الله هنا إذا لسعود سيني وأنا قينتا تاني وكلن كنا حيقشن تكلمني ما هنتك هرويس السداسيو نمت قليل